si loo dardargeliyo howlgalada dib u xoreynta ee galbeedka deegaanada maamulka Hirshabelle. Maanta deegaanka Jariiro ee galbeedka dowlad goboleedka Hirshabelle waxaa gaaray mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Hirshabelle isla markaana uu kacay xildhibaan Cali Ismaan Ibrahim Cali Ciilay oo ka tirsan mudnaanta baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle. Iyadoona sidoo kale mas'uuliyiintan deeq isugu jirtay raashin iyo mootooyin ba geersiyay ciidamadan si ay ugu fuliyaan howlgalada. Gudoomiyaha maamulka degmada Gamboole ee gobolka Shabeellada Dhexe oo la hadlayay mas'uuliyiintan ayaa waxa uu sheegay ilaa dhowr deegaan inay u qorsheysan yihiin isbuucyada fowda inagu soo haya inay ka saaraan kooxaha khabaariinta Al-Shabaab isla markaana balamo buuxo ay wada dhigteen saraakiisha ciidamada iyo maamulka degmada Gamboole. Maanadow waxaa ballanqaaday madaxweynaha Walloween iyo daarsanaha ka soko iyo Gamboole ka soko nin Shabaab nin ku qabsada anaa ballanteeda qaadaa ballanqaaday madaxweynaha. Waxaan idin rabaa dhalinyaro, waxaan idin rabnaa, waxaan idin rabaa ballanta qaadaa, waxaan ku qaadaa waa madaxweyne shaqsi ma horeyn kara. Waxaan idin rabaa ballantaas, waxaan rabaa isbuuca dhexdiisa meesha Ilaahay fiidow Daarsalaan washaaqali yiblana Gamboole waabati dibnibale meesha kuma ku dhisan xaalahaas isbuuca dhexdiisa inuu xuleynaa ballan qaadahay ballantaas ma ila qaateen ballantaas ma naga qaateen. Cornel Ismaan Beerey oo horey kaga soo qayb qaatay howlgalada dib u xoreynta ee bariga gobolka Shabeellada Dhexe isla markaana maanta qayb ka ahaa mas'uuliyiinta gaartay deegaanka Jariiro iyo abaanduulaha ururka 281 ee Abu Cubeyda oo labadooda warbaahinta la hadlay waxa ay sheegeen in howlgalada ay sii socon doonaan isla markaana ciidamada dib u xoreynta galbeedka Hirshabelle ay ku dhiirigelinayaan howlgalada xilligan ay ka wadaan deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle. Cadowgaanu halo waay siday u militarigi waa nala socdaa waa ujeediin abaanduulkaas waxa uu nooga yimid meesha la yiraaho biyo cadow kasoo baxay biyahaas oo soo kormaray in xildhibaanku Jawhar uu nooga yimiday dadka la soo gudoomiyaha wuxuu nooga Gamboole dadka ahlu caqliga ahaayo dhan waa socdaa. Waxaan idinka rabnaa marka inaynan ku dambayn maskaxdaanu mustaqbal xumo sababtoo haddaad garab weyso waa fikiraysaa anukuna dad dareen la'aanaa ma ihin damiir laawooyin waddankan waxaa yimiday dadka dhan majnuun u qaba hore annagu dad caqli lahaanaha Shabaab hana daayo hadowna na dayihiin Ilaahay waa igogaa naga shalaaya mana daalayno mana nasahayno mana mataqaanaa mana oomayno waa socayna ilaa naftu naga baxdo. Salaam, waxaan aad ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo munaasabadan qaaliga ah oo ugu horreeya xildhibaankeena oo ay isku garabsadeen mas'uuliyiinta galbeed iyo bari oo ciladihii iyo cuqdadihii iyo qabiilkii iyo sidii laysu ciifay jiray Ilaahay uu naga dhex saaray oo hal cadow inaan leenahay aan wada ogaanay ummaddu markay dhibkeeda garatay danaysata Allah naga dhigo kuwa dhibkooda garto. Xildhibaan Cali Ismaan Ibrahim Cali Ciilay oo ka mid ah mudnaasha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Hirshabelle ay kaga mahadcelinayaan garab istaagga ay u muujiyeen ciidamada dib u xoreynta ee galbeedka maamulka Hirshabelle. Madaxweynaha jamhuuriyaddana waxaan u sheegaynaa ama maanta uu arki doonaa inay dhab naga tahay baas inuu khilaaf jirin in cadowga in laysu bahaysto inay dadkaana go'aansadeen. Ana marka goobjoog ayaan u ahay, waa ku faraxsanahay. Mar walbana waxaan ku dadaali doonaa anagana kaalintaan inaan u qaadano. Qoriga garabkiina kiridayna, meeshii ay baahashu ku dhagan tahay waa ka soo fujinayna. Muxuu ahayay, waa idin garabtay, waa anaga idin dhamanayna. Marka taliya waxaan ku leenahay waa maasan tahay, deeqda aad ciidamada soo gaarsiisay. Wax badan oo kalena waa sugaynaa, insha Allah. Anagana gacmaha ma laabanayno, horina ciidamadaanu laba sanad iyo baran ku hayna meeshaan. Haddii ay rasaas tahay, haddii ay saadka mararka qaar tahay, haddii ay dhiirigelintii tahay. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Jowhar.